marka koobaad waan idin salaamayaa marka labaad waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo haddii qof dhallinyaro ahi sinaysto oo aanu guur hore soo marin xukunkiisuna yahay boqol jeed alaa sidaynu ogsoonnahay diyaarna uu yahay in boqolkii laga jaro balse aanu garanayn cid uu ka codsado oo xadkaas ku oogta ma ku filan tahay inuu toobad keeno ka murugoodo ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryo intaasoo qura dembigii markaa ma kaga dhacayaa arrintan ah qofkii sinaystay maxaa lagu leeyahay waxa u horreeya lagu leeyahay waa atawbatu ilallah qofkii waa inuu ogaado jariimada inuu ku dhacay iimaanka qofka uu weydaaranayo siduu nebigu tilmaamay laa yazni zaani xiina yazni wahuwa muumin qofku ma sinaysto ilaa markaa uu sinaysanayo waa bilaa iimaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo ceebaha noocana iimaankaa qofka u diida haddii uu ku dhacay towbaddaasaa waajib ku ah towbaddana waxaa ka mid a inaanu dib ugu noqon inuu go'aamiyo inuu xeer ciqaabeed raadsadaa waxba shardi ma aha ilaahiisa inuu u noqdo oo u toobad keeno waxaasuna aanu dib ugu noqonin oo uu ogaado ehelkiisa in laga jari doono oo sinadaa hadduu sameeyey ehelkiisaa lagu imtixaani doono haddaan ummadda ka daynin towbaddaasun baa waajib ku ah daayartuna inay aada uga fogaadaan weeye waxyaabaha u keeni kara sino hadday tahay waxa qaawan ay daawadaan hadday tahay saaxiib xun ay raacaan hadday tahay dal xun ay tagaan sinadu waxay leedahay waddooyin kuu sahla sida ilaahayba uhi walaa taqrabu zinaa sinada ha u dhowaanina ha u dhowaanina waxay sheegaysaa ha raacraacina waddooyinkeeda gabadha jinnabiyoo lala sheekaysto iyadoo la daawado iyadoo lala gooni noqdo iyadoo la taabto waxaasoo dhan waa u dhowaanshaheeday ka midiin qur-aanku diiday marka iimaanka dadku yaraaday fitnoobaanna way sii badataa beryahan dambena sinadu dabadiiyo gudaba way soo korodhay oo qaar xaaslaa sinaysta oo qaar dhallinyaraabaa sinaysta oo ceebtaas waxay sheegaysaa iimaan xumo dadkii oo sii ibtiloobaya aafaadkan dhacay iyo waxaan isgaadhsiintan oo dadka ay ku ibtiloobeen markay dadku ilaahay ha ka cabsadaan cawradoodana ilaahay uu nicmadaa uu siiyeyna yay xaaraan ku isticmaalin towbaddaasun baana waajiba